عبد الله وحو كم دي أرد ده محارب هنا ودي how do you feel seeing Asha graduated in the Quran how do you feel so watching Asha I was really happy everybody was clapping waxay ku dhawaaqayaan magacaale oo waxay leeyihiin alla ayaa weyn waxayna kor u hayaan gacmaha iyagoo taageero muujinaya Aisha Maxamuud Nuur oo kamid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba kitaabka Allahna Allahna xifdiday waxayna dadka goobta ku sugnaa ku abuurtay dareen gooni ah kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen masaajidka Abu Bakar ee markaska Tawfiiq Islaamic Center ee ku yaala labada magaalada Minneapolis isla markaasna sanadka sa lagu qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya iyo Oromada oo wax ka barta gobolka Minnesota waalidiin macallimiin iyo marti sharaf kale iyadoo sanadkan lagu qabtay hoolka shirarka ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Hi my name is Nasser Anwar Hamza As you know, Tawfiq Islamic Center and Abu Bakr Islamic Center has jointly collaborating together to host the event. This is all in the light of bringing the youth back to Allah Subhanahu wa Taala, and also. Refreshing our iman maamulada markasiyada Abu Bakr iyo Tawfiq Islamic Center Sheikh Abdul Wajid iyo Sheikh Ahmed oo iyagu soo qaban qabiyay ayaa ugu horeyn ka warbixiyay kulanka convention kan waa sanawi waxaan loogu talagalay dhalinyarada waalidinta iyo dhammaan community ga si fiican maanta u socda alxamdulillaah adan ugu mahadcelinaya cid walba oo soo abaabushay ka qayb qaadatay wax ku bixisay Masjidni Abu Bakr Siddiq fi Tawfiq Islamic Center wali dhufani wali hirmaatani محاضرة يوث أنيو كان فرانسوان جامو إلما إلا إلى أشياء جولة أمتتي محاضرة جنورتي سنورتي ولنت إيه فن الرزيرة أكسوما جولة كفاميتي حواس خينياس خافان خينبيه هو خافان خينبيه نشوفه لينو إنسان شوفه ستي ولي كمن إن شاء الله قبطة أي كسعتي برامج هذا خديني كه الوعي قليل ده لين رضا يا وحى شار الشرف لو جدون سيء عائشة محمود نور أو كتاب كيلا أي حمبارتي يدو غريبة بهيها قار كا قبطة أو دجها أو حبك مغلين بس الله أسهلي حمار ده قول كله وحنا معلمات إذ العبد عيد هي والدك عائشة أمها علي دكتور الشيخ عبد الرحمن الشيخ عمر أو كم يده جانك مركز كأبو بكر إسلامي سنتر والدك يا معلم ده إذ العبد عيد وحو برتاي كلش كهو آدي دتك نقول يا شيخ إني برت وحو برت ساين لانجويش كا ده ساين لانجويش أنا كمان نقال لكن وحي أوكشي كلاس إني أردي ده وحبرته إلهي خيرها كسي دوكسي قبطي أردي ده نبا أوتيميد أردي ده نقاها لا دبعا قفك وقف كل الجوغ لك وحبا ما مقلعي تدكي كهالي أيا وحا كمي دها إمام كمساجد كأو بكر الشيخ موليد علي أو بغادي قوشة مانتا عائشة إيقارتي شيخ حسن دويو أو كمي ده علماء الصوماليين oo maanta martida ku aha dooda dhalinyarada iyo sida loogu hagi karo wadada toosan iyo macallin maxamed rashaad oo ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyay waxay ahayd arin mucjiso ah qof ma aragtay aan waxba maqleynin haddana inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu qaybo oo xifdiyo mucjiso dadka muslimiinta maanta ay la yaabeen ayaa ahayd waa muslim runtii sanawiya aad weyn aad iyo aad baan u mahadcelinayaa masaadka Abu Bakar idaaradiisa iyo Tawfiq Islamic Center oo soo qaban qaabiyay runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheen ahaa muslimiinta Oromada isku imaaday oo waliba wada qabsanaya barnaamij aad u qurux badan macallimad Idil Cabdi Ciid oo ah macallimada ku takhasustay la hadalka barida iyo barbaarinta ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba ayaan waxaan weydiiyay bal dareenkeeda sida uu maanta yahay maadaaba ay maanta u qalinjibisay Aisha Maxamuud Nuur oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba isla markaasna ka mid ah ardayda You know, class can, alhamdulillah, it was easy for me. أنا وحبرتو. هذا أقول فرح سنة هاي أرد عاشو نور إني قرآن كنا ميسي. إن شاء الله أنا المك هلا أولمد أو disability قبل إني قرآن كنا زمان دونا بوث قبل إيويل البا إن شاء الله. هو يبكو وحاي ده شيء عايشة محمد نور وحاي ردت كالصوماليات مركز كأبو بكر توفيق يا معلمين تبغوا جنب هذا لسه سيدا أي ورقة بسيدن قرشة قبل ده عايشة محمد نور يدو ذكر الصوماليين كعطتي إن علمها كلا يا وحمقلين لكنه حرمها وحبرشة ده We have a valuable gift I'll be handed over with to Sheikh Abdul Razak إن شاء الله and also
the masjid will give a umrah package for both Aisha and her mom. Maanta kala maalin farxad weyn maalin taariikhi ah weeyaa wa maalin ku horeysa qof state keen maxan ku dhahay qof aan waxba maqleyn oo quraan dhameeyo waa guul bayno tahay ummada Soomaaliyeed oo hambalyeynaya yar iyo weyn maxan ku dhahay idin la dadaalkayga Allah ku guuleeyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta ay xafladu socotay ayaa waxa khadka telefoonka uga qayb galay aba maxamuud nuur oo dhalay Aisha wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan dadka soo dhaweeyay guusha Aisha uga mahadceliyay sida ay u garab istaageen gabadhiisa Abdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka